deeqdan raashinka ah oo ay soo dhiibtay hay-adda bisha cas ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa loo qeybiyey ilaa 400 oo qoysas barakacyaala oo ka mid a danyarta ku nool duleedka magaalada Muqdisho, waxaana deeqdan loo soo wakiishay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi iyo xildhibaan Sandheere Maxamed Iftiin oo labaduba ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya islamarkaana hormuudka ahaa qeybinta raashinka, ayaa sheegay in dadka danyartaasi isku mida loogu qeybiyo deeqdaasi. Munaasabadan aan raashin kugu qeybinayno 400 oo qoys oo masaakiina oo ahaa dadkii kasoo barakacay gobollada ee ku sugnaa beryahaba magaalada Muqdisho, raashinkaasoo ay ku deeqday ururka bisha cas ee Imaaraadka ayna fududeeyeen ama qeybiyeen NGO-ga horseed oo ah NGO macmala oo lokalka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinaynaa hay-adda bisha cas ee Imaaraadka oo raashinkan deeqdaa soo gaarsiiyay dadkan barakacyaasha ah, annagoo xildhibaanada ahana aan goobjoog ka ahayn. Hay-adda bisha cas Imaaraadka Carabta waxaan leenahay jazaaka allaahu khayr, maa ammaanadaad noo soo dhiibtay waa gaarsiinay, ummaddaad u soo dhiibtay si habsamila ayaa looga qeybiyey. Alxamdulillah, ilaahay baa mahaddaasna iska leh meediyaha iyo saraakiisha ciidamada booliiska oo amnigooda sugayay, iyagana waa u mahadcelinaynaa. Qaar ka mid a barakacyaashii raashinka loo qeybiyey ayaa u mahadceliyey xildhibaanada iyo hay-addii deeqda soo gaarsiisay. Xildhibaanada iyo hay-addan soo gaarsiisay aan u mahadcelinaynaa, ilaa mahad iskale kasako ayagaa mahad ugu celinaynaa, anagoo masaakiin ah qaxootigaas iska joogno, aan raashin naloo keenay oo sariid leh, bur leh, bariis leh, caana booro leh, mahadda allah iskale. Barakacyaashii Muqdisho Cabdiraxmaan ku nool anna maanka mahadnagaan ee raashinka deegta ee maanta yoonaseenka mahadnagaan, ilaahay mahadle mahadukiwad ilaahay le tan lamaadii oo le may ku rajeyna tan itoo si daram macaawino ee gargaar ee iyo niinfidayaan. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.